waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xildhibaan ka tirsan golaha shacabka diblomaasi soomaaliyeed ku dhowaad 26 sano soo ahaa diblomaasi diblomaasiyadana muddo badan kasoo shaqeeyey xildhibaan cabdisalaam xaaji axmed liibaan dhabancad waxa uu ahaa gudoomiyihii ku meel gaarka ee golaha shacabka inta laga soo dooranayay gudoonka golaha shacabka taas oo dastuurka uu dhigayo qofka ugu da-da weyn xildhibaanada lasoo doortay in si ku meel gaar ah uu xilka u hayo ilaa ay kala wareegayaan gudoonka baarlamaanka xildhibaan cabdisalaam waxaan wax ka weydiin doonaa diblomaasiyadda soomaaliyeed ama diblomaasiyadda soomaaliyeed halka ay kasoo bilaabatay maadaama uu ahaa raggii ugu horreeyey ee lagu bilaabay halka haatan marka ay joogto waxaad kaloo wareysigan kaga bogan doontaan maadaama uu ahaa xildhibaanku gudoomiyihii ku meel gaarka ahaa doorashadiina bilaa u ahayd muxuu la kulmay dhowr jeer oo qalalaasa doorashada la geliyey ahayd ciddii gelisay xildhibaanku muxuu ka yaqaanaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee doorashada ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble intaas ayaad kaga boorin doontaan aada baan kuu soo dhaweynayaa xildhibaan cabdisalaam aada baad u mahadsan tahay xildhibaan aan ku bilowna si kooban wax noogu sheeg diblomaasiyadda soomaaliya halka ay kasoo bilaabatay ilaa maanta halka ay joogto waxaa la asaasay oo ay dhisantay kowdii julaay 6-dankii waxay ahayd maalin fasaxa 2-dii julaay ayaa arrimaha dibadda la bilaabay waxaa lagu bilaabay wasiir oo ahaa cabdulaahi ciise maxamuud allah uuda naxariisto ku-xigeenkiisa oo ah maxamed cali dacar iyo agaasimo guud al odhan jiray nikoliina maxamed 5 karaaniyaalana waa nala keenay meesha waa bilownay 2-dii julaay marka 2 talyaan ayaa na wehlisay oo nala ku kaalmeeyo talyaan uu lacagtooda bixin jiray oo ah nin brotokoolka u madaxa iyo nin lacagta maaliyadda u madaxa marka intaasaa lagu bilaabay isla markiiba de xoogba u socotay oo waa lagu soo biirhayay dadka soomaaliyeed oo kala duwan waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed dadka markaas soo galana waxaa u badnaa oo la qaadan jiray macalimiinta oo say u badan yihiin 2 luuqadood yaqiino soomaaligu hadda far soomaaligu ma bilaabana waxay ahayd talyaan iyo waxaa lagu shaqayn jiray iyo ingiriis marka macalimiinta badi yaqiinay 2 af u badnaa saas u soo batay oo ay soo kordhaysay weligeed waayahay aadaad umaadsanta halkaasaan kaga harayaa waayay joogaa tahay xildhibaane maadaama aad ahayd dadkii ugu horreeyay sida haddaba aan wareysii qeybaha hore ku sheegnay diblomaasiyadda soomaaliyeed qeyb ka ahaa taa waxaa la lamaanan oo aad xogogaal u ahayd doorashooyinka kala duwanaa ee dalka qabsoomay dib haddaad noo xasuusiso siday u soo dhaceen doorashooyinkii kala duwanaa ilaa marka doorashada hadda ugu dambeysay oo gudoomiyihii ku meel gaar golaha shacabka ka noqotay si kooban bal wax ka dheh wixii dee kacaanka ka horreeyey 3 goor bay dhacday marka weligeed cabashadu waa jirtay laakiin dee ma badnayn baarlamaanku markaa marka waqooyi iyo koonfur la isku daro dee 120 bay ahaayeen 30 waqooyi ka imaanayay iyo 90 xoogaa koonfurta ahayd weligeed waa la kala cabanhayay doorasho loo gacan bannaan yahay oo dee sida adduunka qaarka looga yaqaanay ma dhici jirin laakiin haddee waxay ahayd wax un maarata tartan unbaa meesha ku jiray waxbaa lagu ridahayay waa la isgacan bidixan jiray weligeed tii u dambeyso 96-dankii dhacday bishii 3-aad waa tii wixii ka yimid iyo cabashadii ka timid ilaa madaxweynihii saas lagu dilo ku baxay ilaahba waxa loola jeeday laakiin dee waxbaa lakala tabanhayay marka wixii dambe oo kacaanku markuu joogana adigu xulitaan bay ahayd hadda ma jirin tartan sida loo yaqaani ma jirin marna kacaanka waxa uu isaga sasamaystay oo dib isaga loogu dooranayahay adigu dadun baa loo yeeri jiray laakiin xisbi ay sameeyeen waa la socday xulasha unbay ahayd badi maarata dadka la ogyahay liiska gora dhaxaa jiray oo waxaas wixii un ayagu markaa sharciga ay sameeyeen dee wax un dagaal iyo dhimashaa marna kama dhicin ku meel gaarkii
maya markii dekacaanka waqtigii kow iyo labaatankii sano marxuum siyaad bakri maya waa soo dhamaatay kow iyo labaatankii kadib burburkii carta la yimid burburkii carta la yimid carta raggii asaasay baan ku jira wax ka asaasay cartana wixii ka soo baxay kumeel gaar bay ahaayeen madaxweynaa lasoo doortay baarlamaan baa lasoo doortay waa dee aada uma shaqayn waxaa jiray nimankii qabqablayaasha ahaa oo aan raalli ka wada ahayn marka muddu joogay laakiin si nabada ayaa ku wareejiyay madaxweynihii markii embagaati meeshii kenya la tegay oo muddo laiska dowreegahayay halkaasi ayana kusoo dhammaatay middaasi doorashadaasi tii waxaa ku xigtay jabuuti oo iskaa uun xaal mastuurka ahaydo shanta boqol lagu gaara laya laba iyo kontankii jiray laba iyo shan iyo toddobaatankii jiray laba boqol iyo shan iyo labaatanka shan iyo toddobaatanka ha lagu daro shan boqol iyo kontan ha laga dhigo waxay ahayd uun afgarad laysku afgartay waxaa la qancinayay raggii hore joogay iyo kuwa cusub oo wax doonaya oo sheekh shariif hor socday marka waa un laysla gartay in laga dhigo shan boqol iyo konton oo labadii dhinacan aan qolana ee laga gelin oo aan dhibaatada la yareeyo waa shaqaysay kumeel gaar baa yimid kumeel gaarkiina dee markii dambe oo la gaaray laba iyo tobankii waa tii uu yimid xasan sheekh maxamuud markaasaa kumeel gaarkii laga baxay oo sidii ay sheekh shariif iyo cabdiweli gaas road map wax la yihahdo waxa la yihahdo gooraysan ayaa loo qabtay way ka soo baxeen marka waa markaasaa la ictiraaf oo laga dhigay kumeel gaarka halkaasaa looga baxay federaalka tii lix iyo tobankiina allah barakeeyo iyadana dee kayladhaanta yeerisa ma yarayn laakiin ayana uun waa shaqaysay waayahay waa aada umaadsan tahay waa taariikh marka dib aad inoo xusisay si kooban ahayd haddaan nimid doorashadan laba iyo labaatanka sanad iyo bilo iyo dib usoo dhacday doorasho markaan dhahayno waxaan ku jirta tii baarlamaanka culayskeedee leedahay adigaba aad qeyb ka ahayd xildhibaanadii soo baxay kama hadlayno waxaan ka hadlaynaa guddoonkii baarlamaanka iyo doorashadii madaxweynaha inta ay socotay culays badana lagala kulmay qofkii ugu da-da weynaa xildhibaanadaad ahayd xildhibaan dabancad dastuurka ku ogolaaday ku siiyey inaad noqoto kumeel gaar guddoomiye inta guddoonka laga dooranayo maxaad la kulantay intaad guddoomiye ahayd xildhibaan horta ciddii da weyneed allaa og laakiin sidii markii un buugga laga akriyay waa la ii yaro la yidhi adaa ugu weyn aqalka sarena waxaa lahay nin baa ugu weyn oo ninka aniga isagu baan ree gaalkacya ahayn marka dee markii baan codsannay baarlamaanka kow iyo tobnaad labada aqalba in fasax uusan jirin ramadaanna waa ahay cumrina aysan jirin muddo koobanna wax la qabanayo afar iyo tobankii bishii afraad bay ahayd inaan muddo kooban kusoo qabanno ayaanu ballan qaadnay aada iyo aada bayna ugu mahadsan yihiin baarlamaanka kow iyo tobnaad waa yeeleen in ramadaan iyadoo ah aan fasax la aadin cumro la aadin oo haddii de xasanaadka aan midaan ka doonanno iyo inaan ummadda soomaaliya waxay rabtay ay fulaan kabacdi hadda waa gooraynay waa maalmaynay rag fiican baa loo xulay qabanqaabada iyo diiwaangelinta waxaan ka dhignay maalin walba waxa la qabanayo oan kusoo koobnay afar iyo toban cisho maadaama ay sanad iyo saddex bilood hore dib u dhacday in middaan aan soo gaabino waa isku raacnay waa la codeeyey boqol iyo sagaashan baa isku raacday nin baa diiday lixna waa ka aamustay in afar toban maalin lagu soo koobo maalmaha maalmihii o dhan baan tirinay maalintaasi maalintaas waa sidaas musharaxiin baa joogay siddeed iyo tobana oo guddoomiyaal iyo u tartamayay iyo ku-xigeenada oo laba nuuca koowaad iyo labaad inaan iyaga ruuxooda laba maalmood siddeed iyo tobankooda aan ka dhigno waxoo dhanna ay afar iyo toban cisho noqdaan waa loo codeeyey oo aada bay ugu mahadsan yihiin baarlamaanka oo isku raaceen marka sidii aan ku wadnay iyo maalmayntii baan wadnay
ده واحد كستو مركا لك أنا ندي موقته هي يعني أرقلاضو أرقلاضي وسكا إيمانسة حباه يمد يعني ما نانش علينا ندي بقول نغضو ده قال الله فر اليوم مدحويني شو رئيس الوزاري شو قال إنه كعود سنة إن وحاس لسك إلا ولا لقى قدبه رجي ده هرسة ذي إنساس غلط كاسي دعوه إنا وحب الله رعانا دين الجاري دنتي للها هو السور رسمي إن اللي قبوا ذو اللي سكدة يوم حايا لدى مدة لا بحلك لا تبنهي مرك أنا وساسا أتصدي حد أنا عد وحلو قب صدي عد وحلي علينا ما مقل واي واي أنت هتقدوميها هيد واحد الخلاف حقا ومدحويني حل قاس ير زوزاريه أو دور شد مسؤول كأها وحد كل حشقيني سين دور شنا أتكلم حودين مدحويني ير زوزاريه وأنا ولا هلن ولا كل من علاضنا يكن حيدو وأنا أقول لك أنا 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 إن لبدو ده دي إن كسوق خلاف كل حاجة سلام مغلني حدنا أي رجال كي هنا نونا وخا أقبلنا إلا ديتشي لبدو وأوش يعني بعد ديتشي نينابانير مركز يا دري ديد أهل سكو جاب أهاي أنا حقا يا مركز نقطة أي دي بان فلوس أنا نبو ما دحين فرماج الدورة شذا رجال كم أهاي إن يجي تنتور ربي دي بقول لعب بدن باجري وراك لما طلي أهاي أديك أقول جوج أها أو دورة شذا قعنت الجوجل يقدونكي ما حد كلا كلا أنت سجل دواني كوش شعري دور شعر بانكوراني واني ما مودي شقين شنو وايس نقيني تلفوننا انا سكدر اني ان مر هدو بلوغ يي بهامين كنو يري وير البد يدي اسمق لين اني قدومي اقل كسر ددجيا اذا عدا ما كشيغنا ان مدحويني ابراهيم نصر كوبا انا وانا كرعنا الا ددشين هي وحي كدنبيو دي اها دد متل ادي كم قنايد يو دد او waxay isku haysta iyo taas waxay leedahay in aan loo baahnaa in aan faahfaahin weyn ka galo laakiin hadii ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynihii xilligaaba ay raali ka wadaayeen doorashada in la dadajiyo xilliban waxay ahayd wax la isku qabsaday soo doorashada ma ahayn nimba si buu arkay ra'iisul wasaaruhu baa wuxuu wadaa dadajintaas waa ka dhabeeyo asagoo u taagnaa madaxweynuhuna waxa uu kulba anuu saan ka gartay een oo ka biyadiiday waxay ahayd sida arinta gado anuu maalintii taynada hangarka la magacaabay baan waxaan erin dadka gado xaqbay u leeyihiin inay matalaadooda helaan la keeno ilaan haddii laga gudbo dhib badan baa imaanaha iyo dadku xaqbay u lahaayeen si ayaga ku yimaadaanna dee waxaan filayaa inaad la socotaan haddaa idinku wariyaal tihiin ama aad idaacadaha tihiin إن ماشى لتقوي قلت من حوينا أنا وأمشينا أن ماشى لتقرين سيدا مغطى هبك لقينا خياد إنه لذكينا متلات كهلان وقت أنا لو وضعنا أي كسوة بيران مركا من حوينا من داس إيضا قوان نقال ما قارين مركا أيجي باس أولا قوان قاري جوبلاند رئيس الوزراء وحاجي لهدينا دي قدو وفتيجي ترحم بحنت اللي ودي ذي إني جلان دتك تشوفون مذاحد أنا اللي جمع عابي في درالك وحمر اللي جمع عابي جبل لاندينا أي كتر سنين جبل لاندينا أي سن تيكرين and وحي مركا أيقو كل شيء قبل كأيو رئيس الوزراء إن مجالك لو جذا كم ذا الجيه وحنا أقول معقول سبابنا نو أركينا يو جوهر بمركز المشادي بطاطي ودقال كي بطاي كراس لبادي كرسي قدن بيسي واتي لقي بلوين وقلقا وضي وحال لقي جوهر قولا ان مركز يمادين عير واق اي قولا دي جوهر نقولي قاربان ايمان اي قدن بي لبادي نما قدن بيسي وهيرانه شهر شبه اللي وحاكي يمادين جوهر بلوين اهاين هل كاسا لو عرري مركز تاس الاسكور راعي واي مركز مركز انا نو مركز قد نوى يمادين
ceel waaqna waa yimaadeen. marka ceel waaq waxay la yimaadeen waraaqihii rasmiga ahaa, wixii iyo sida loo kala qaybsaday. weliba gaar ahaan waxaan hubinay jufooyinka kuraasta lahaa inay yihiin dadku. dad aan naqaana waa ku jiro madaxoho, dhakhaatiir iyo agaasimayaal guudi ayaa ku jiray, oo aan isnaqaano wasiire ayaa ku jiray, dad aan naqaan. marka taas iyaga u taale dul ahaan in waxbaa qaybsanaaye 10 meela, 4 meela, 2 meela, waa hubinay inay horta dadkoodi yihiin. laakiin sida wax loo soo kala qaatay meel walba oo gobolho wax ka dhaceen waxbaa la kala sheeganaya. taasay qayb ka ahayd. waxay ahayd dadkii loo xilsaaray ma yihiin dadka wax soo qoray oo waraaqaha soo sii. waan eegnay intii aniga aan watay aan galmudu kala imid ayay wateen qolada ceel waaq. de meeshuna qori qori ku taag ma ahan, waxa weeye qolada kalena un dhexdooda unbay iska mucaamilsheedeen waxooda ma hayseen. marka saasay ku noqotay inay kuwaana anaga aan u arkay iyo raggii ila joogay inay yihiin kuwa xaqa leh. madaxweynaha siduu rabay gada in loo xaliyo waa madaxweyne farmaajo. wallahi in isaga la weydiiyaa ku fiican, laakiin raalli kama ahayn in ceel waaq raggaas ka yimid. ma adinku waxaad ahaydeen guddoonku meelgaarka adiga iyo aqalka sare gaagaab, markaad tiraahdeen doorashada hala dedejiyo uu yidhi madaxweynaha, arrintii gadaa la isku hayay siduu rabay asaga, sida uu kula muuqday golaha shacabka ahayno. marka gaagaab ma soo gelin, gaagaab nin wixiisu u rugsan yihiin buu ahaa oo 4 iyo 10 maalin bayba naga horreeyeen, oo waan ku heshiinay inay maalin horumaraan si aan ciidanka amnigu aysan labada dhinacba u aadin. meeshuna ay tahay meel kale iyo laisugu tegahayo, in isaguna 26 ka dhigo 13 cisho ka dhigo, aniguna 14 ka dhigno. marka dee madaxweynuhu wuxuu la hadlayay waxa ahayd golaha shacabka oo dee ay matilahayaan ama matalaadii dadkaas ku maqnay. madaxweynuhu inuusan raalli ka ahayn maahane aniga ula jeedadiisa siduu jeclaa in loo dhameeyo, inuu gada la tagay ahayd. gadana waan ka wada hadalnay in dadkii geli waayeen, dadkii loo dirana loo diiday, diyaaradaa la ridahayaa, madaxweynihii iyo Jubbaland aysan tegi karin, ragga madaxda kaana ayihiin rag federaalku diray ee aan xagga aysan ka iman. marka aada buu ugu mahadsanyahay madaxweynuhu. waan ka hadalno, waxaan idhi hadda kuwaana jid leh saan u aragno inay ku yimaadaanna waaba rabaano, iyaga ruuxoodaan ku niri u taga madaxweynaha, maxaa yeelay wixii un ehel ahaan ama xigta ahaan laysku tirsanahay, waxaan rabnay inay xiriir la yeeshaano oo isaguna raalli ka noqdo. qaarkood waa ii sheegeen, waxay yihahaan waa isku dayna, waa u tagnay, maahe waxba weyn nama kala gaarin. laakiin taas anigu faahfaahinteeda ma gelin. wixii guddoonkii iga dambeeyeen waa ku mahadsanaayeen inay u arkeen dariiqa toosan middaas oo ay isku raaceen. laakiin xildhibaan, waxay tahay su-aasha la isweydiinayo, haddii ceel waaq ay wateen shahaadooyinkii rasmiga ahaa, kuwii garbahaareyna waxay sheegeen inay shahaadooyinka wateen oo u suurtagelinaa ay dhikaara inay qaateen, weliba kala fadhigii baarlamaanka guddoonka marka lasoo doortay kadib kulamo ay ka qayb galeen ilaa markii dambe guddoonka cusub ee sida rasmiga Sheekh Aadan Madobe warqad soo saaray. haddii tiimkan uu shahaado watay uu siiyey guddoonkii doorashada, qaybtan kale ceel waaqna sidoo kale ay ahayd, waxa idinku qasbay keliya ceel waaq inaad xulataan, maxay ahayd xildhibaan? waan kuu sheegay, ceel waaq waxay wataa waraaqihii rasmiga ahaa oo madaxweynihii furaya, guddigii gobollada, guddoomiyihii gobollada saxiixay, guddoomiyihii doorashada federaalka oo saxiixay, kuwaygi baan la soo baxoon ku eegay, kulli waa isku saxiixay. marka qolada ceel waaq de masaalax bayla qabaayil baa ka dhacay oo dadkii joogay unbaa dee iyagu ragga warqadaha soo siina ma ahayn kuwii rasmiga ahaa. garbahaare anigu weji ka weji lama kulmin, laakiin dee iyagoo baabuura boliiska la socda ayay yimaadeen teendhada. qofka markii aan magac wax loogu yeerayno aan la isdooranayna, qofku shacbigu waa badnaayeen, fiirsanaya dadkaasi ka mid ahaayeen. middeeda kale, hamiinka doorashada oo guddoomiyaha la dooranayo midkoodna kama qayb gelin, maxaa yeelay muddada u dhimanayd. nimanka ceel waaq waxaa meesha qayuumka ku dhigan 3 maalmood in la sugo, waa haddii dacwo ka imaanayso la sugo. qolada khilaafaadku hadday dacwo keenaan waa la hakinaya. marka 3 maalmood baan u dhammaan iyagoo kulligood jooga, unbaan sheego aan idhi
عد مرحى ما يتضم كو ما سو قادين كوي اول ان دارناي بان عد مرحى بركي مددا او دمانيت سدخدي برا واخ كدمانايه marka waxna hadii la sameeynaa waxa fiican in leedaha meel loo xawlo oo la iska wareesto 13 ki bari waa saacada u dhimanay 6 saacadood kala saasay kaga hareen marka haminka waxaan niri 17 baa codayn ninka oo harka yimid oo ragib la weyn laga soo xawlay iyo 16 ki eel waa 17 kaas kama qayb gelin marka raal waa la wada saacbi raal la iska wada aha kuwa garbaharina waa joogan oo fiirsanayay oo dad badan oo shacabiga meesha joogay doorashada unbaa magacyaha dhigande marka intii magacooda dhignaa baa loo yeeray la siinayay warqada lagu codeynayay waay xilibaan Cabdisalaam shacab ha joogan saxaafada joogto xilibaanaha joogan qofba wuxuu ku soo galay magac tendada qofkii xilibaanan xilibaan ku soo galay qofkii kor joogteen ay kii wariye ahba magaca lagu soo galay waxa tiray waxaan arkay gawaarida booliska lagu keenay yey tahay cidda gawaarida booliska inta ku soo qaaday jannada ku soo xareysay garbaari horta hebel hebel waa laga fiican yahay aan waa la iman karay meesha waa yimaadeen laakiin waa un loo sahlay inay yimaadaan annaguna waxba kama qabin dad Soomaaliyeed oo meel soo booqday mamnuuc ma aha marka dambe oo de rasmiga ay noqoto kulli la soo dhameystiray baa magaca la eegay kaararka la siiyay kaararka wateena de ku runtaa ma aha annaga meesha waa nalka soo bixiyay marka machinerska waa yaaleen laakiin si rasmi ah ma ahayno waxa la sameynayaa dee ma ahayn dariiqda toosna marka waxay la yimaadeen baan uma eegin laakiin bardu markaan ku waan dhaarinay annagu kaararkii ma siinay muddadu u dhamaatay liiskiina oo ku qoran dadka codeynahay xildhibaanada ka mid noqday waaye dhaarintoodii dhaarintoodii aan rabaa waxaad ku dhaarideen hotel ku yaala airport-ka maxaa sababta ahayd in hotel qof shacab uu leeyahay oo ganacsi ah la geeyay xildhibaanadii miyey fadhigii baarlamaanka fadhiga baarlamaanka waxaa waa tii hub lagu soo riday dad masaakiinaha ku dhaawacmay oo indhahoodi ku waayay ka bacdina dhibaa dhacayo waxaan ila ka jajabiyeyde qaboojiyaashii iyo haanti biyaha iyo wixii o dhan baa la dalooliyey biilla hargeysa marka biilla hargeysa awalba doorasho waa laga bixi lahaa wax laguma doorteen laakiin dee markii tasiilaadkii wixii lagu shaqaynayay waxna gaareen subaxii dambe waa la yimid maca shaqaalihii waa laga bixiyey shaqaalihii shaqaynayay waa laga bixiyey marka waxaan u haajirnay tendada tendadana waxaa la yidhi aqalka sare lagu dooranayaa taliyaha ciidamada booliska noo yimid wuxuu ka baxa arbacada aad tiraadeen doorashaa jirtaa imaan kartaa haddee anagu ma hubaysnayn waa ka baxnay waxaan tagnay hoteelkan dakaara la yidhaahdo oo airport ku yaalla turkiga u dhisay tendada sababta idinkaga bixiyey taliyaha booliska maxay ahayd asaga weydiiyey waxaa la yidhi berina waxaa imaanahaya senatka isku dooranahaya albaabaduna waa xirin yahay waa xiraynaa security anaga ka madax ka baxa marka qori qori ku taag ma fiicna waa niman hubaysan oo dalkii madax ka ah ma maslaxaad u arkaysin inta doorashadaas aqalka sare ay u xirayaan mise ishor istaag xildhibaanada la dhaarinayo u arkaydeen adigu waxay noqotaba warku wuxuu ku yaryahay wax taliyaanu nabaro la odhan jiray ke commanda falaleje ninka xukunka wata unbaa sharciga dejiya markay dee xoogaa mid sharcigaa laga gudbo ninka ku xukumaha isagu sharciguu rabo waa mafulinaya marka haddii mar taliyihii booliisku uu yiri nabadgelyadaan sugaynaa berina qolaha imaanaysa idinku ma imaan karteen ma lihidin annagu waa ushay waxaan yidhi dalka maanta anaa madax ka ah waxa weeye ra-iisul wasaare ma jiro waa xilgaarsiin buu ahaa madaxweynaha waqtigiisi waa dhammaaday baarlamaanka sharciga la dhaariyey baarlamaankii baan madaxu ahay amarka qaado isagana lama noqon markaas sidaas marka tiraanaadka madax ka ah doorashadan ka shaqeynaya nabadgelyada ayaan sugaynaa albaabada dhan baan xirinaa waa casar weeye haddeer caawo dhammaan alaana berino qola imaanaysa waa sugaynaa waa inaan ka baxdaa dib qori qori ku taag baan kuu sheega ma fiicna waa baxnay hoteelkaasaan tagnay irdii baa la xiray waxaa la yidhi looma geli karo isagiina waa ka tagna waxaan tagnay meel airport hotel gudaha shishaa tii weeye marka dee weerarka iyo xabaduhu yimaadeen haddee marka waxna kuma dhiman nasiib wanaag
nimankiina waa dhaarinay maxaa yeelay dee berri waxaa la rabaa inay ka qayb galaan bay ahaydeen muddadii markaan fiirinaan waxba u dhimanaaday marka ma aana siin awoodda ay ku codayn lahaayeen airborka hoteelka maxaa ka dhacay waad isku imaateen 16-kii aad joogay xogayihii baarlamaanka iyo adigii oo guddoomiyii ku meel gaarka waad joogteene maxaa dhacay habeenka waxaa ka dhacay waxaa isku dayay nin baa soo galay wuxuu isku dayay inuu xogayaha baarlamaanka la tago ha isna wuxuu mooday nin wax u sheegaya wuu istaagay marka rag baa ku dhegay oo yidhi ma baxaysi ka bax isagii si qasabaa loo qabtay albaabka markii laga bixiyey bay xabadoo bilowdeen oo albaabkii laga soo xiray yuu ahaa ninkaa ma aqaanan ma kala aqaan ninka airborka xukumu ahaa baa la securityga niisa niisa nabad sugida ahaa ma kala aqaanan ugu marka meesha banaanka la isku xabadeynaya annaga waxba nama gaarin gudahan ku jirnay afurna waa ahayd waa dhaarinay si jeecidna waan qabtay sababahana waa halkaasaan ka sheegay yay tahay cidda xabadaha idinku soo ridayda oo idin soo weerartay xildhibaan dee waa qoladaas iyo kuwii difaacahay waa kuu sheegay waa niisadii iyo kuwii difaacahay oo iyaga dee iyaga ka hortagayo oo ahay ciidanka nabadnabadka iyadoo annaga nala socday waaya sidee kuula muuqatay ciidankii nabad sugidda ama sirdoonkii qaranka in qofkii xil dalka ugu sarreeyey guddoomiyii ku meel gaarka ah xildhibaano dhaarinaya sharciga ku socda fila hargeysa laga soo bixiyey teendhadii laga soo bixiyey eraboorka yimid inta ugu daba yimaadeen xabadeeye see kuula muuqanaysa hadda waxa weye horta dadka jooga oo shaqaalaha ama shaqeeya ama ciidamada ah sharciga iyo dastuurka gacanta kuma wataan taliyay leeyihiin oo nidaamka waxaa la yihahdaa waa jirarkiya militaari ama boliisiyood waa wixii taliyihiisu u sheeg u yeelaya haddii nimanka amar la siiyey ayagoo amarkii fulinayaan dastuurka inta fiiriyaan war ninkaana waa ninkii madaxda ahaayo dariiq nooma aha waxaana waa dhammaadeen ma ahan marka dee anigu iyaga lama yaabin mana oran yeyihiin kumay ahaayeen magacooda iyo midna ma weydiisan marka waxaad u arkeeday ninka ugu sarreeya nabad sugidda inuu amar soo siinay in xaladii xambaamar la-aan iyagu waxma sameeyeen ciddii soo siiseena ma dabagelin anugu ilaahay waa naga badbaadiyey hawshaydana waa qabannay wixii meeshaas ka dhacaana de ummaddo dhan baa arkay soo qabanaysay marka iyaga in la weydiiyo la yidhahdo sharciga ma taqaanin miya ay wax kale waay goor la xaajiystana ma ahayn o de maba ana aqoonba anugu nin unbaa noo soo galay nin buu ku dhegay waa la qabtay isagii ruuxiis baa la bixiyey markaas unbay xabada bilaabatay laakiin ka guddoomiye ku meel gaar ahaan adiga waxay kula muuqanaysay in ninka ugu sarreeya nabad sugidda uu amar soo siinayay anugu ma aqaan cidda soo siisay laakiin haddee haddii sharci jiro sharciga unbaan weydiin doona waayahay warar waxaa soo baxaya xildhibaan habeenkaas iyo maalintii ka horreeday guddoomiyihii xildhibaan dhaban cad shirqool lagu dilaya la maleegay warkaas intee in la egaa ka run ahayd muu soo gaaray maxaa dhacay anigu hadda laymana dilin hadda wax ii socdo waa ku dilaynaana ma arag marka middaas iyadaa qofka ilaah anu waxaan ogunahay wax qoran baa jiro haddaad dhimanaysa waa dhimanaysaa marka meeshaas wixii un ka dhacay dee nidaamka ma waafaqsanayn laakiin haddee dadka u taliya iyo siday yihiin unbaa ka hadli doona ila tahay laakiin khatar badan waad wajahday khatar badan baa jirta haddaba xabado tiro badan oo boqol ku dhowa meesha ku dhacay albaabkii iyo derbiyadii iyo hoteelka ninkii ilaabanka xumahayaan waa cid xaqiisa siinaysa ma raadin laakiin de xabado badan baa ka dhacay meesha waayahay laakiin wax ku dhintay ma jiraan taasaa nasiib wanaagahay xildhibaan ra-iisul wasaaraha ugu sarreeyey doorashada waa tii xildhibaanada hortooda madaxweynihii waqtiga marka ka dhammaaday uu ku wareejiyey yidhi arrimaha doorashada waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo amnigeedaba in marka uu ka shaqeeyo xildhibaan dhaban cad waxaa la yidhi dadkana la isla dhex maray waxa uu u dhow yahay la shaqeeyey ra-iisul wasaaraha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa isqabsadeen dhanka ra-iisul wasaaraha lagugu xagliyey iyadoo dhinacyo badan laga fiiriyey haba noqoto 16-kii ceelwaaq inkastoo adiga sifadii aada u dhaariday iyo aada sharaxday eedeyntaa lagu jeediyay xildhibaan wax ka dheh horta sideeda anuu ra-iisul wasaaraha anoo laysoo doortay iyo shaqadaanan isku aragnay oo nacsumay maahane anuu horta nin yaqiin ma ahayn sideedana anugu hadda nin intaasoo muddo shaqaynahayay nimaan horey isku naqiina ma ahayn iska caashiqo haddii hadda la yidhaahdo qabiil laga hadlana dee waxaan qabiil ugu qaban karay anugu ma jiraane
wixii dadku rabay iyo siday ahayd iyo sida nidaamku yahay baan anigu mariyay. labadooda haddii aqoon jirto farmaajaan ahaa waan akhriyin oo wada shaqayn jirin dadku hadday wasaarad ka wada shaqeeyaan oo isla shaqeeyaan oo markii horena aan anigu ka madaxsanaa markii dambena soo madaxii noqday laba goor marna madaxweyne ahaa marna prime minister ahaa aqoon hadday tahay farmaajaan isla akhriyin. Mideeda kale dee waxa nidaam baa la fulinahaya ma ahaane shaqsi ma ahayn wax ta iyimid war maanta ee cawan ama wax ii qaba ima oran rasil wasaaruhu waxa weeye wixii aniga lai igmaday oo meesha yiid iyo sida nidaamku ahaa ilan ragba 10 nin oo diiwaangelinta iyo doorashooyinka ugula shaqaal ahoo baarlamaanku iska soo xulay baa ila joogay waana i garab fadhiyeen intooda badan halkaa oo gobol walba ka yimid waxba lagu qaybiya gobollada ayaga iyo xildhibaanada waxaan ugu mahadnaqay wixii aan wada qabanay oo aan isku ogeyn oon gooraynay waa fuliyeen waana wax soomaalidu dee aada iyo aada ugu riyaaqdeen marka waxaasoo ah kanuu jira iyo kanay ahayd waa iska hadal prime ministerku hadda nagu shaqadayadaan qabsana maahan waxaan isaga u qabanay iyo musharaxna ma ahayn waayahay waxaa tiri markii la isoo doortay yaan isbarannay kadib horena iskumaanan aqoon rooble mar aad hadasheena waxaad ku sheegtay waxaad sheegtay in injineer maxamed xuseen rooble markii aada maqashay inuu injineer yahay aada islahayd ninkaan wax badan ma qaban doona maadaama siyaasaddii uusan qayb ka ahayn soona baranin kadib waxaad sheegtay in uu ka soo baxay hawshii loo igmaday doorashada intay socotay dadaaladii isku dayadii iyo inta uu ra-iisul wasaaraha waday maxaa kaaga muuqanaya dee waaban sheegayba waxa weeye dadkoo dhan baa salugsanaa nin aan la aqoon oon dalka joogin oo injineer ah xirfad ahaan dee injineerku briij iyo buntay waxbuu dhisaa oon maqli jiray oo dariiqyo iyo xadiid buu taagaaye siyaaso iyo maamulkan iyo waa dhici karaa marka dadkoo dhan baa salugsanaa isagaaba sheegay lehelow baa lii bixiyay yiri waan yaabanay waxaan dhocordoona see farmaajo ku helay ilaan dadku waa wada joogin dad la joogaa jiro oo de ayagu waa dee hawshaas ama rabay ama waxqaban kara se u noqotaba dee roobla waxaa keenay madaxweynaha unbaa xushay marka maadaama aanan aqoon xantaa suuqa ku jirta waxay ahayd baba muxuu qaban doonaa hadda ninkan hadhow injineer yahay muxuu qaban doonaa laakiin siduu wax u waday iyo dhibka uu galay iyo siduu u dadaalay anigu waxaan is yiri aleeleh ninkan waa injineer xariifa mideeda kale anigu nina abaal gaara u geli mayne wixii la ii diray oo sharciga iyo dastuurku ii diray iyo raggii aan markaa madaxda u ahaa ayaan isla fahamnay inaan waxaan dedejinno maalmahaasna ka dhigno sidaasna u qabanno sidii baan ku socday habeenkii baa bri oo kale ambalan 7-20 ahayd inay ku soo xiranto taliyihii booliisku waa kii yidhi laba maalmood dib ha loo dhigo nabadgelyo ma sugnee anigu ma yeeli taas subaxii baan tagnay jeedkii xiran shir baan qabanna qabtay waxaan idhi soo gala sidii loo soo socday 6 saacadood markaan hadlay ka bacdi waa la soo dhammaystirmay dib kastoo lagu soo maraba prime ministerka iyo rag badanoo u yeerayna waxay fadhiyeen v i b-da airborka meeshaan sharafeedka oo ayagu kamaba teginba maalin ramadaan bayada waan ku afureen baan maqlay anugu ma ogeyn waana ku casheeyeen annaga markaa dhib baa naga raacay maxaa yeele meeshu meel go-doona weeye maqaayado ma leh dadkiina inaan wixiina waqtigiina waan ugu dhacaya marka waxaan aada dhowr jeer u mahadnaqay meeshii fursad markaan helo nimankii u dulqaatay haminkaas afurxumaantii iyo saxuur la-aantii iyo inaan guddoomihii soo saarnay goor aroortii guddoomihii oo aan tabar weynay inaan labadii ku-xigeen ku darno waa soo tukanay fajarka waa aadna barqadii baan isugu nimid labadiina waa nagii dhammaystirnay marka waajibaadkaasaan gudanaynay cid loo gelaya abaal waayahay waa mahadsan tahay ninka aada hadda intaa ka sheegtay dadaalka doorashada uu ku bixiyey musharax ahayn waan ra-iisul wasaare ugu horreeyey inta badan ra-iisul wasaarayaasha waxay ahaayeen marka uu xilka madaxweynaha dhammaado in musharaxiinta ay qeyb ka noqdaan doorashadii mas-uulka ahaa si toosa u gaarsiiyey eedeyn badan baa soo yeertay nabad sugiddii xilligaa shaqaynaysay eedeyn badan bay jeediyeen waxaa maqan sarkaal gabar ah niise ka tirsanayd waxaa la yidhi waxaa ka dambeeyey sarkaalkii ugu sarreeyey agaasimaha ka ahaa niisa ra-iisul wasaaraha shir qoolay dilkeeda qeyb ka ahaa
si siyaasad u geliyo ayuu yiri inta aad wasaaraha ka baratay ma kula muuqanayeen nin hawsha ku kacay horta barashadu dee waaba iska yartahay laba ama saddex goor baan arkayba anigu dee muxuu qaban karaa iyo maxay ahayd midna maaha ninkii iska hadlana hadda yidhaahda isagaa dilina isagaa la weydiin doonaa dee meesha maxkamadaha ka jira yacni kursigii uu laalay oo dee uu kulliba mas-uulka ah sawiyo dee hal laalo guddoomiyihii doorashada federaalku laakiin kulliiba waxaan u malaynayaa inuu Roble oo tala ku lahaa inaan Fahad kursi ka qaadan meesha marka annagu waxaas oo dhammi nama ay quseynin niman musharax ah inuu shaqaynahayo dadaalahayo wixii la dhammaystiro wixii la ii diray dee ciddii garab ku siisaana sharaf bay u ahayd anuguna xaggaas inuu si fiican u qabtay laakiin shaqsiyadiisa kale iyo waxa waxbuu dilaana hadday sababu ku dili karaaba ma jirtaba dee sarkaal niisa ka tirsan Roble dilay dee waxaas waa un qofka afkiisu leeyahay kuwa ka hadlay maalin maalmaha ka mid a waa la weydiin doonaa bal noo sheeg sababta iyo waxaas iyo ama Roble ka dacwoon karo oo dee maxkamada tegahay deformation of character baa la yidhahdaa hadduu qofku wuxuu uusan ahayn lagu sheego meelo lagu dacwooday leedah khatarteeday leedah marka taas anugu ma sii dhexgalahay iyaga laakiin shaksiyan intaad ka taqaano hadee sabab mta waxaa la fiiriyaa sabab qofka hadduu dhib ugu hayo qofkii aan hadda aan ku kalsoonayn maxkamada inuu tago qofka waxaa dhici karta inuu asna dee iska celiyo marka dee sabab ima muuqato gabar niise ka shaqaysa baa prime minister ku dilay iyo wasiire iyo waxaas warkaas la yidhi waan war la iska yiri laakiin dee idinku dabagala ninkii yiri xildhibaan baa tahay guddoomiyi ku meel gaar baa soo noqotay oo kusima ah inta guddoon laga dooranayo niisa hogaamiyaasheeda agaasinkeeda iyo agaasinka hadda cusub xilligaana mucaarad ahaa in gabar sarkaal ah ay isku tuuraan koox xibilaad dishay iyo koox xibilaad dishay see kula muuqataa waxay ila muuqataa maxkamad baa una caddayn kartaa ciddii wax lagu tuhmo ama dee wax lagu hayo maxkamada soo qoraysa raggiina hadda say u badan yihiin hadda baarlamaankayba soo galeen qaar badan waa arkay niman ku jiro la yidhi waa raggii madaxdaha dadkuna waxaa fiican in aflagaadada laga fogaado anugu waxaan ka arkay waxaan ka qiyaasi karo malehe maxkamadda inay wax kala saarto waaye maxkamadda ayaa ninkii wax weydiinaysa weydiinaysa wixii tuhona dabagelaysa garyaqaanaha jira la qabsado inay hadda jiraanna waa u malaynayo arrintaas iyadaa lagu jiro dee marka ciddii wax gaareen xataa markuu dalka laga tago meel wax la weydiistay la soo helayo qofkii waa interbolkaas yaa loo sheegay wixii dembiya oo la caddayn karo waa in qofku ka jidbaxa marka maxkamadda aanu deyn waayaha aada baad u mahadsan tahay doorashadii soo dhammaatay madaxweynihii guddoonkii waa doorateen madaxweynihii waa tii baarlamaanka u doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuuda dib loo soo doortay muddo kadib soddon maalmood ra-iisul wasaare xamse uu soo magacaabay dhowaana la filayaa in baarlamaanka la horgeeyo codka loo qaado doorashada saa usoo dhammaatay bilowgeedii xildhibaanada kadib guddoonkii adiga aada qayb ka ahayd doorashadiisii aada hogaaminaysay sida ay ku soo dhammaatay carqaladba aada la kulantaane ma u malaynaysaa inaad guulka gaarteen harjad badanna aad halkii aada hiigsanayseen gaarteen ugu dambeyn horta dee hiigsiga kuwaad wuxuu ahaa meeshaan in isbeddel dhaco oo muddadii waa dheeraatay dalkana dhibaataa ka jirta abaaraa jira dhibbaa badan baa jira in la helo la cusboonaysiiyo madaxnimada madaxweynaa la soo doortay ra-iisul wasaaru asna doortay dadku marka jawiga jawi degan baa muuqda dadkana rajadiisu dee rajo lama waayo waxa weeye dadkaa la doortay inay yihiin niman maanta dhibaatada ka saari kara dalka marka soomaalidu rajadaas ay wada qabto unbaan dhinac ayaa ka qabna annagu waxaana rajaynaya inuusan dhibaato kala kulmin baarlamaanka marka baarlamaanku hadda in wax la helo dad la helo oo madaxweyne la helo prime minister la helo xukun socdo oo dowlad la dhiso oo dhibka jira yacni maaragta lasoo yareeyo dee qof walba waa rabaa
نول بتاعك تقرح مال والبابا نول بوحوقيا وحدا عحيا مركا حرجينا يا يعني سيف عنك صورة ما تبرئ من السر كنا لسود ويو وحين سنة لسهله سومالينا دقائر بدن ما مستقبلك ويا لك كل كان وانو الهضنا لكن ده اللي بعتاد شفته هذا من مغطى رجوا انكسر لها هذا مركب لسوي دي انو برئ من السر كان حير بنك اقينو هل كان انا ده جناه بريان على تشوي نرد جنا ان مساجد بانو اذا كود تكون شنا انه من العلماء هي او دعنا صوت كيسي وحي سواء وجد بونس واركي امام بوديها امام بونو اه مركان يعني كلانو دعنا وما هنا مساجد كبر البسك تشوي مركي انكو كلانو اسال على شعلا انه امام نو نقو مركا غير بانو اذا رجينا يا مدحوين انه هذا النعصوم ما هنا تاريخ موقع وانكي وري وصول لابتا marka wax badan baa la soo maray aan Soomaalina hadde waxa uu lagu sii way waxa weeye dawlad wanaagsan iyo nidaam inuu yimaado waxa uu ahaa xilibaan Cabdisalaam Haaji Ahmed Liban dhamaanad gudoomiyihii kumeel gaarka ee baarlamaanka inta gudoon marka laga dooranayo diblomaasi Soomaaliyeed 26 sano diblomaasiyada Soomaaliya ku soo jiray aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa xilibaan idinka mahadsan waa yahay oo raisiga gaarka halkaas ayaan ku ekeenayaa.